runbaa kuu sheegayaa in duruucda u xidhan googorada u xidhan aroosada gaafka u dhigayay adoo ciidan kale ah inankumeed iyo inankumeed ku dhala hadalkaan kaa dhowraya war nin ciidan kale oonan aroos u dhigin oo gaaf u dhigin baa jira oo loo mushaaradin boqol jeer baan ku celinaya eda baydaan yeelan hayn runbaan idiin sheegay anaga maxaa qoraalada igu soo qorisay arabaan dhagaa jarnay saka jarnay war waxamaa jarin taarikh beenaad gashatay anagu mudruun aanu gashanay oonu aroos iyo gaafba kuu dhignay adoo ciidan kale anigu celi arabi kuu dhigay oon kuu mushcaraday nacallaa waalidkiin ku yaal inma gumeediyo runbaan idiin sheegay maxaad maalinta anagu noqon weydeen duruucda lagu xidhayay ee googarada lagu xidhayay ee salaan carabay gabayada kugu tirinay ciidan kale iyo celi arab baynu ahayn weliba celi arabna kuuma dhammayn oo dagaalka haashi bari oo dhan baa ka maqnaa oo muuse celi baa ka maqnaa afar heer oo arab galbeed aanu hayn oonu ashaada loox kugu dhignee oonu weliba duruuc iyo googarada ku xidhnay cabdallah bakor iyo muuse abukor iyo saleebaan baanu heshantaan heer maxaad ayaad maanta sabtaa taarikh samaysto sheekh cusmaan iyo cabdallah abukor iyo muuse abukor iyo saleebaan intaasaanu ahayn markaanu karbaashinay arosada ku dhigaynay ee weliba salaan carabi gabayada ku tirinay oo lahadhalfaaba loogu dariyay weliba dhidhi dhoobadii suldaankii la dhigay dagsin buu ka helay ciidan kale carab galbeed lama sadhaadayna intuu faaraxnu dhatacay dhuudiya luuqeeya dhoobadii suldaankii la dhigay dayba lama sina dhalfaaba loogu dariyay weliba dhidhi carab galbeed iyo ciidan kale ka dhex dhacda rub baan kuu sheegay waad ideen weyday ciidan kalo wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan ka xidhahay baraha bulshadan haryahamin lasoo fadhiisanaya waana inoo maanta dagaalkaas kibirkiina kibir ka batay maxaa kale sheegaysa qowna ducaale muxuu ka diray suldaankii la jaakiray had maa laga jawaab qaatay soomaaliya gabagii qowna ducaale taarikhda maanta wada dhegeysta gabagii faarax nuro muha soo maahan suldaankii la jaakiray adoo celi jawaabtiisa soo taan jilbaha kuu dhigan jiraha kuu taagay haddaba anoo afar anoo arab galbeed oo afar reer shan reer oo keliya ah ayaa sida ilaahaygaadigii kaaga adka farahaaga ayuu waxaad sheeganaysaba maxaa loo daynaya maxaa ii keenay maxaa ii keenay taarikh arab baan ka hadlayay maxaa garaajis ii keenay soo edab darra maaha yaa xumo maaha waxay luuqay halkaa igu soo wada qorayani kuyugoo soo gale bal inta halkaa ay comati igu soo qorayaan garaajiseeg maxaa ii keenay wallaahi inaan duruuc sidiini iyo googorada idin wada xidhaa oo ay dhalay baan ahay haddaan baraha bulshada minid ka baxo oo taariikhdiina historigiina soo dhigi waayo inaan gumeed baan ahay oon gabayada wada saari waayo youtube kasoo wada saari waayo ay baan rag baa isku haysataane war anoo tiro iyo tayaba waxaan ahay baan kaaga adkaa sida ilaahaygaadigi reer sheekh saaqana magaca u ahay oona sida adi faqish ahayd oo aana waxaan ku ihi anoo habaasweyn iyo hargeysa ka dagaalamayo airbordka dhexdiisa ayaa dhimbaryaale faqishta ugu fataalaysay oo maragyo markhaati lahayd oo faqish inta gawaarida soo kaxaysa dhimbaryaale raashinka kugu keenaysay inaan gumeed iyo inaan gumeed ku dhala maadaa qof noqon kara waxaan haddaba kuu sheegayaa soo diyaar garoobo miidaan waasac ilaahay baa afkan ii dhiibay intuu ilaahay abuurana nin kasta waa kaga adkaahay rub baan idii sheegayaa meeshii wallaahi rag badan bay meesha cuncuntay dee aro waanu kuu dhigi aqallo waanu kuu dhisi gaaf war waanu kuu dhisi aroose waaweyn haye war aniga waxaa saxbaygama guraan miidaan waasac war anaga waxaa noogu sheekaynina war xejista xejista sidaa cayda halkaa igu soo wada gasheen wallaahi inaana dibid ka heshoonahay sidaasay idin wada cunaysaa waa ballan ilaahay inaa dagaal waxaan ahayn inaa isku qaadahay oo ninka arabe hadlaba ku yibaa usoo gelaysaa miya ma taasaa keenteen war waa inoo dagaal miya guntu dhashay ma jirto waa soo gelayaa wallaahi oo billaahi iyo dhehil beysashkayga oo dhan baa kasoo gelaya bes aan layahoona kasoo gelayni ma jirteen garxajiso waxaa ilaha dhaan aniganaya jiri ano ballanka ilaahay inaan mirid ilaha dhihin
هاي فقش بعد هري يا هبينو فتالسي ودي لا يدو دقال لو تشرو فتالسي او تطبات انو هبرت علاد قاح كودشي او رصيف قاحي او بل قبل لها عصو ورتي او اون كو قبرني روح ادو عيد كيسي على ورتي ايه سلام جو هو تبضنا ما انا شايل كراينا في شخص حاط عطرتي هنا فقش كسر مصبس وكايستا وها هايدين شاشة صحابنا نحس وها كايدين انا قاعد تصدونا والله كل جاي بعد كفر من عربي انا يوكيني من حين الهي بحني يرك اني ما يقدر لي وعرب عرب لا يقدر جاي وارو ديار غري يا ابو خلدي وين او ديار غري او ديار غري يا خلدي فكبا رسدي يا دروح لي حدا ربين لو حدا او دياريا او دياريا ركبا عرب لغا هيا او رك اسك علين كارين يقول رك اس هيا ام بي عرب كسور ديان وكنيمو إن أنا والله وبالله وتالله يا ورا ده ورث الصوت راع أنا قهر ما واسك صار راع أنا عبد أنا القائد المري ما تنتي أربعة هو واردين مرة يا شو بريدي شيء هتان مري على روح هي هتان عرب وكلية هاي يا هتان عرب قلب هذا هاي يا هتان عرب ودان هاي بقى أشهد الله يجوا كل جاية هاي حارس كل شيء جويدي فوت اسكو شيغا افر تاسا كو كفرن عربو افر مرو افر تاسا كو كفرن حد كان ايش ايج والله وي تاغن تو غرحت سوا لو كتب تاني ثاني عرب يك غرحت سبي تاغن تو ريال كاديدي سوا عربي ما انت انا بلا با يكون ترى قرا كو ترى قرا